waxaan joognaa saakay oo bisha ay tahay 12 bisha 8aad 2024 ee wasaaradda arrimaha gudaha meesha xaruntu ay ku shaqay jirtay laakiin ay saameysay dagaaladii ahliga ahaa muddo badanna aysan u soo gelin wasaaradda inay dib u dhis ay ku sameysato laakiin hadeer aan rajaynayno معالي الوزير وزارة دي أو ما أنت عن نحتاج النهاي أو شعب في دجناء سيدكم ملجار كا ودجناء أي سن نبضة أي وجو جورين ما دام يصاب بها الدولة دي أي وأوجا ما هذا علينا إن أرونت شعب كا سيد فرنا إنه وصل دوين أي سيد ترتيب كا أي وجو جورين أو قيل الآن يربش الآن أي جنا ويكون ما سنين شعب كا صمد إنه حالا النهاي اتكستوا مل دجناء مل دولة ديت وأكون ملجار ku deganyiin markii dawladdu soo baahatana sidaan oo kale ayaa la rabaa wasaaradda waxaan rajaynaynaa inay dib u dhis ay ku sameey doonto maanta way joogan shaqaalihii shaqadaasi qabalaha iyo farsamadaasi gali laha macal wasiir dhulkiyaagoo meesho nabad ah oo aan dad deganayn u soo dhawow waxaan rabnaa laga bilaabo saacan wasaaraddu inay gacanteeda ay kula wareegto shaqooyinkii laga qabalahay ugu talagashana ay ka qabato adiga ilaahay maarta fursad kuu siiyay xilligaaga in wasaaradda dib u dhis lagu sameeyo laftirkaaga fursad gaar ah ayay ku tahay adigana waa kugu hambalyeynayna in wasaaradda dib loogu soo celiyo dhismeedii hore hadii ilaahay raado marka insha Allah sidaas ayaan rabnaa inaan maanta halkan u nimid marka waa maasanta macal wasiir adiga iyo tiimkaaga arrimaha gudaha iyo intii ku xiganki booliska gobolka Banaadir iyo runtii maaragtay oo shaqadan qabteen booliskana si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa oo ayagu shaqadaani si maaragtay dhib la'aan ah ku qabtay ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin booliisku mar kastaba wuxuu u taagan yahay howlaha dowladda iyo howlaha amnigaba inuu qabto waana ku mahadsan yahay internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.